بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. كسود بعد هي وقوكين يمركلتي فيديو عصب رمضان كريم أصحابتي وحيران إن شاء الله. ما أنتوا حسمي سنين أفر هدو إلى إد مهلك سحاي وجر مسكي لبرة وعم كسودر صدي لبقى عد سنكر يلا بقى عد عانة قاد اللي بتاعه عن هربي ولا دقيه عن قصدر صدق الحبد أكونا وحن كلو هستا بيا قندع بيا قندع روتي ما شاء الله هذه وفي عينهن عصبير عن قصدر صنايا بيا قندع مرحو قصد روتي صفت يكون قناع وحكو سهل عن روتي جلع نقضو إن شاء الله حير إنه قيعة أو ملاسة لكن ما بدنو إن شاء الله وانقصنا هنا مركة حوالاً إن انقصا واي روتي في عنا دا أقصته مركة جبتها دو حكو سهلنا نسا إنه أجل عقوب نقضو سفي عنا أوحشت واي بيه كمو هذا الشبين هافا كربتي قياس انت اقو في لان لانك استعمالي كسر كسر لان اقو درسانا مركي هوري وحان كسو درسانا يا وحير او سليد اه سي او قعانتي او غفق في قبر كوايو اه او جلع سيني هاي ونسو دمييي مركا أحيارو سليدا مكشوبايا سيو سويلك إيجي قدقين مركو صوخة ميرو ونكو حشا مركا سليدا ديار واي وقت بدن وباية إنا حشتي دروتيقا وانو ديار ونسو دبولايا مركا waxaan guda galeynaa qudaarteeni aan dhexda ka gasho lahayn du ilaa idmo waxaan soo qaatay chicken steak eh وان جرجرنا يا مركة سير يرى ان جرجر دونا وحاربتا لحذك قشن كرتا تشيكين ملاي هيليب ان شاء الله مركة سير يرى ان سو جرجر يا قفول بقياس انتو جعلي هاي ما دام ان روت لحذك قلنينو ووين انو نغا نقض مربنو قياس انتس ساسا نكوض سوكسوض ليغا ان شاء الله بركي نسكيلو آهاتي خين كانوا نسكيلة أسنا بيرتان دبك سو سارتو حانك سو شو بسليد ير يوحي رو بسل إه وحانك لو قصو درسنا يا تون هل حبة تون إه waxaan kaloo soo dhaqday chicken-kii waxaan ku soo dhaqay biyo kulul aan ku soo dhaqay
basashi iyo toonti iyo dooradi aan isku qasaya marka insha allah fiican isku dhex gelinaa. Waxaan kusoo darsanaa maraq digaag, haddaad maraq digaag rabin cusbo waad ku darsan kartaa, laakiin aniga mar walba maraq digaaga isticmaalaa. waxaan kusoo darsaday barbarooniga shiidan qaadada yarta, midda yar oo buuxda waxaas waa basbaas, isna wax yaraan kusoo darsaday haruud qaadada haafkeeda, wax yar oo filfil ah, iyo liinta qalalan wax yar iyadana si ay dhadhan iigu yeesho. Si fiicana isku dhex gelinayaa. Waan soo daboolaa ilaa iyo 15 daqiiqo camal, wax biyaan laguma daraa, dabkaan u gaabinaa, asaga isku huuraa. Marka insha allah intaas sasuu noogu bislaanaa haduu ilaa idmo. Waxaan soo diyaarsanayaa baradho, hal xab baradho ahaan biyo kusoo karsanayaa chickenka intuu noo karaayo. xabadii baradhada ahayd biyaha kusoo kariyaan kusoo darsaday, saa'idna uma bisilo, biyo leen wax yar leen biyaha la saaray. Kaarood aan si dhuudhuuban usoo xoqay, khafiif waa kaaroodka, 3 xabo kaarood aan soo xoqay waaye. Intaas chickenkeena hadda waa noo diyaar, wax qoyaanana ma lahan. kaarootadan si fiican isku dhex gelinaa ee chickenka, basal iyo barbarooni halkaas igu jarjaran waaye, maadaama uu rootigeyga xoogoo badan yahay. Marka basashii barbarooniga waan soo badsaday, 2 xab basal ah iyo 2 xab oo barbarooni yaryara soo jar, si yaryara usoo jarjaray. Si fiicana isku dhex gelinaya asagana, inay iga bislaadaanna mar oo barbarooniga iyo basasha, dabka waan u diminaya. Marka waa noo diyaar, khamiir rootigii wuu noo soo khamiiray, wax yaroo saliidaan gacanta ku shubtay si aan aarida uga bixiyo gada hoose, u celcelinayaa. Mar labaad waan xashaa, waan soo kuuskuusay intasaa lasoo ekeeyey. Hadda midkaas ahaaya 1 xabo weyn, xoogo wuu weyn yahay. Marka qof walba qiyaasta inta uu rabu ka dhigan karaa, aada waa u yaryareysan kartaa, aadna u weynin kartaa. Burka jileec waa, marka inaan bur badan ku fidiyo waa di kale meeshu iga qabsanayaa. khafiif saa'idna yuu kaa noqon, haduu khafiif saa'id kaa noqdo dabkaa kaa dafaayo, haduu kaa buurbuur kaa noqdona ceerin dhexda kaa yeelana, si yaroo oo dhexdhexaada insha allah aan ka dhiganayna. halkaas waxaan iigu diyaarsan chickenkeeni iyo qudaartii aan meesha kusoo shubtay, oogoo aan kusoo darayaa. Intaa isleeyahay wuu qaadi karaa. kadib waa isku soo laabayaa. hoosan u celcelinaa marka, si uusan aarisas iiga gelin. hoosan u celceliya, midiyan soo qaadanaya waxaan u waan jeexa. marka inta aan chicken qudaarta aan ku shubin aan jeexanaya, marka waan kusoo laabi doonaa. rootiga burkiisa aad u jilicsan yahay, haduu kuu jilicsan yahay burka, xashitaankiisa marka hore iska hagaajiso, maasha allah aad u kuugu jilcaya asagana. waa noo diyaar, xabadii 2 samaysanaynaa marka. xabadan waxaa muddaa tii hore inay ka yartaa, xoogoo yar
marka qof walba sidu in saysku u jecel yahay samaysan karaa. Buraan soo mariyay bur fiican, haddana mari meesha iga qabsanaysaa. Qudaarti aan kusoo guraa haddana, iyo chickenkii salakiyo horoo kaleeto waa isku soo laabaayaa. Marka geesaha haddii ah xoogaa burbur ka dareento waa iska goyneysaa. Hadda ani waxaan ka dareemaa wax yar inuu uu ka buuran yahay dhinacyada kale, waa iska gooya. Marka wax yaroo saliid iyo bur yaraa soo marsa si uu sahdho iiga qabsanin. Saxanka foornada soo saaranaya, marka kulli saasaan kusoo wadaaya. Marka soo dhameeya insha allah isku soo noqoneynaa. Waan soo dhameeyay. Halkaas waxaa iigu jiro food color, kalarka cuntada lagu darsado, iyo wax yaroo saliid iyo hal xabo ukun ah. Ukunta siiya kalar qurux badan noogu yeelato. Marka waxaan kusoo darsaday food color. Haddaad ukunta rabin, caano iyo saliid yar isku qasani, caano booraha iyo saliid yar waad marsan kartaa. Kulligood saasa usoo wada marinaya insha allah. Masha allah, sidaasu noogu soo baxay saftiga aadka u quruxda badan la rootigeeni. Insha allah soo dhawaada asxaabta qaaliga ramadaan kariim mar kaleeto. Haddaa igu cusubtaa subscribe ka hanaga ilaamin, like noo saar insha allah. Asxaabtaada la sii wadaag, sii sheer garee. Inta fiidiyoga kan xiga kulmi doono. Asalaamu calaykum.